Merhoran semi, ani merhoran semi. Merhoran semi, ani merhoran semi. Ha, bukure, ha bukure ya. Ya. Ha durdurin. Dere ya kapsa. Ya, ha durdurin. Dere ya kapsa. Mashallah. Wa sheka der. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خيارتنا داوانا سكوسو دوادا ومحاها ساحبكين كابتن سيريوس يا ساحبكين مدالي وانيك وحوي مادة بنائي مدالاها ويوتوبر يسكو بدلي ماركا كوسو دوادا مدالو سو دوي داتكنا داوانا يا داتكنا داوانا يكوانا داوان دونا يكوانا اركا يكوانا صور فريو كلقين aad baan idin salaamayaa war youtuber kaliya ma noqono shaqadaydiina adeer waan wataay ha ka reebin shaqadaydiina waan wataa youtubekana de waa shaqo loo baahnaa asaga laftiisa hawada lacag laga helaayo sida awgeed baan ugu soo biiray marka walaal ha kala reebin labadaas ma kala hadan shaqadayda iyo youtubeka labada waan qaban karaa shaqadii caanaha wali ma wadaa shaqadii caanaha xaqiin ku daayaa nafan ayaga ay marnaaye waa wana xaraarada caanaha maalintan waayo habeenka hurdo fiican meelo caanuhu waa mudawad haa madalo dadka youtuberada markay waxa weeyo xogaa xifaaltamayaan waxa isku caayaa ninka shaqadiisa hore hadoo youtuber caana markaa noqoto ama caanaha lagu caayaa la ninka caanool waxaan jiray golofka caanuhu ku wareejin jiray wareede wareede caana anigu ma maleenay in laygu caayi anigi baa la soo fadhiyay caanool aan hayo maxaa caana laygu caayi haddaan youtuber noqdo iyo haddaan adduunka ninka ugu caansan noqdo iyo haddaan wax walba noqdo niyo anigu ninka shaqadiisa ka faaramay dadku waxa ay ka faanaan anigu waan ku faanaa shaqooyinka yararka inaan ku faano ayaan jeclahay sababtoo ah dad badan oo dee aniga iga sii hooseeya baa jira ayaa jira haddana aan ku dhiirin karin waxaan waan ku dhiiranayo inta ayagoon baan tilmaamahayaa marka marka aan tilmaamahayo inay macnaha ceeb ugu noqoto ama wax laysku caayaa noqoto anu waxba ma arko waxbay ma dhibaan ba aniga totali waxbay ma dhibaan ba maasha allah madaala yacni wuxuu rool model ama ku dayasho u yahay dhiirigelin dhalinyarta shaqala-aanta ah ee ka xishoonaysa inay noqdaan wareejiyaal ama hawkaas ama caanoley ama timirley ama macawisley marka barnaamijka madadaalada sii wadaynaa muxuu ahaay madaalow caanaha dhibkii kaa qabsaday ama qisadii intaad caanaha ku jirtay kugu yaabka badnayd maxay ahayd niyahow caanuhu sax habeenkii caanuhu ayagoo dhaydii iga dhammaadeen sax dhanaan keliya ii soo hadheen sax anoo hal jeer gaano dhanaan ahaya sax ayaa waxay yimid nin madow ah sax ninkii madowga ahaa sax wuu soo kor istaagay markaas wuu caanaan rabaa sax anu marka cadeysa waa xili aad uma aqaano xoogaa yar biyo cabaala un baan garanayaa sax sax marka caanihi dhanaanka caanahan dhana dhaydu way dhammaatee dhanaan baan hayaa si aan ugu sheego ayaan garan waayay sax maskaxdan wareejiye waxaa ii soo baxday adeer dhanaan dhanaan maxaa dhanaana jumbi waa cusbada cusbadaa dhanaana ma ogta jumbi sax hoteelaan ka bartay markaa wax ka cunaya markaa cunaysa war jumbi ii dhib dadka oloo baan maqlay marka waa unde waa iska cusbada ma ogta marka waxii dhanaan oo dhan ba waxaan u qaatay inay un jumbi loo la yidhaahdo markaasaana economesu ya jumbi iko namesu ya jumbi ay intuu yidhi oo madaxa qabsaday iska dhaqaaqay ninkii war kaalay kaalay islaan halkan oo kala taagan bana naabal kaalay maxaa la dhahaa markay caanu dhanaan yihiin markaasayta war maala dhamaala markaasaane war caanuhu waa maale kaalay iga aragyogadna maxay ka wadaa yogadna yogadku waa iska dhanaan waa dhanaan la-aad oo iyana maala la dhahaa waa caanaha karuurka miya waa karuur la-aad marka maala waa ciirtii dee yogadku wacirteeni lo'da ayaa waxaa la dhahaa maala marka taasaa loogu yeedhaa maala habeenkaa marka maaladaasaan bartay habeenkaas habeen waxay ahayd gooni iyo ahayd aanaa u qoslay aan isu keeni weyn aniyo ninkii madowgahaa habeen kalena waxay yimid nin caana doonahayo aan garanayn caanaha u doonaya waxay yihiin markaas iyo caanaha laabay ma haysaa war adeer caano ma laabaane aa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 a
caano soo saca markaas waxaan ku yiraahdeen ma soo saca lagu soo diray kuwaas weeyii yaa raa way halaan hadii baan aad hadda kadib soo saca baan lahayn saa u baro ama dhanaan ninka malaa ciyaarsay wallahi buu ahaa filayaa nin soo saca ku koray ma dadku yaanahay isku luuqad maade horta landheera ma taqaana landheera landheera hadan ma shabaab Soomaali ha waan waxaan waxaan aanan badan reer tiro badan qabiil baa taqaan landheera Soomaa hadaba landheera waxaa la yiraahdaa af Soomaaliga af Soomaaligu waa farbadan yahay sax qolowal baad markay ino hada ay noostan joogno luqad gooniyay leeyihiin sax markaad midugtagto luqad kale ugu tageysaa
marka tagtay aan xamar luqad kale aad ugu tageysa marka aad hargeysa tagto luqad kale aad ugu tageysa marka jabuuti tagto luqad kale aad ugu meel walba oo Soomaali u dugto qol walba luqad sax af Soomaali gaar ay leedahay marka af Soomaali ayaan ugu هسه هذا السوق على جلة، هسه مركا هستك هو يا بنيت، هسه أسبوع عن سعر ما بيشن سعر. نيو. صح. أرد حكمة ما دمعته. صح. أبصر هذي راح أقول سمعني هسه حكمتنا لهذا. صح. ما دمانين. صح. تذكر حكمة جوري. صح. هذي راح أقول سمعني هسه بوب بعدعي. صح. أبوان بوب بعدعي. صح. وحول بوال بوبي. صح. مركا أبصر مارك تذكر تيار لهذا ما دمعي. صح. تذكر تيار لهذا. صح. aya dhamaaday af Soomaaliga dadkan waxa soo haray ilaa aanad dhamaaday ma aanah halaabay ma haysa aanah halaabay ma haysa ay maraysa xaaladu sax markaana waxaan dhahayde heesaha raabka iyo heesaha cusub iyo waxyaabaha soo dhon sax waan arkay shan mariya sax adduunyada sidoo socoto waad arkaysaa aduguba sax wali allah ma aad meesha la maray waad arkaysaa sax waayada dadkii dhahato la socota heesaha sax anigu heesaha cusub iyo heesaha dambi waqti aad ma dhageysto dadka heesaha dhageystamay sax sax laakiin mararka qaar de adigu meel un saa waxu mobile kan farta lagu walaaqayo walaaqaya un bay soo galeysaa laakiin marka kadib maadaama youtuber aan noqotay waajib ay kugu tahay heesaha inaad follow gareyso la socoto aad iyo aad hees kasto soo baxdo waa inaad si dhow la socotaa wixii hadda ka bilowdo oo inaad yar maqasaba waa ha khasab halka waa inaan heesaha cusub aan daawado كل كوي هذا كوي عصب أنا أبديت له هتوي هين ما أنا سوجدة سوجد بقى وريا عرض وارن وشقد وشقة على كده شقة على كوي وسوجد كوكو همين سياحن بس أو هالكلام بمك سوجد وردم كومنتي لا بحي قاربة وعاية قاربة وحاسدكم مش بمصراني وريا الله يعين سبسكرايب على سكوعي روح على سكوعي إذا ما صوتي يلا يعين على سكوعي إذا ما صوتي هي صادم به وده ما شارع من كل شيء قال برتن كذا ما له يتقال مرهران سمي أنا مرهران سمي ما معنى مرهران سمي أنا مرهران سمي مرهران سمي أنا مرهران سمي ها بقولي يا هاتون دورين دربي يا قصص يا هاتون دورين دربي يا ما شاء الله وشيء كدر وعلى شيء كين كرما والله صح مركا صح مركا أدمي سوس على وين ولا سعرنا ها وين وين الأبدير هذا هذا هسه هذا كتب سو رياكشن رياكشن هسه هنيو أنا رياكشن ما قاني لكن ما تلمام دونا صح waan he sax tilmaamayna waxaan ku weydinayaa youtuber badan oo baajira youtuber kaad ku xiran tahay oo aad daawataa ama hadoo hees reaction ka sameeyay aad jeceshahay ama aad daawataa ceemna nagu ma aha youtuber ah inaan youtuber daawan waay ninka ciyaartoyga ciyaartoy uu ku dayda jira ama uu daawado marka youtube baradeed waxa weey aad reaction ku jeceshahay yaa saamir reaction ka bixinayaan niyo inta badan sax inta badan riwaayadaha sax riwaayadaha jeceshah riwaayadaha anigu aad u jeclahay oo daawada jeceshah sax كوري بقى كوري هرجيسة صح هو سناد ودولا كوري هرجيسة جلاجات وجعش جلاجات ربرة صح كوري برواقية نكلي نحل باقيه من كاسوا نمن بلاه جلاجات لوي نمن كسناد ودولا أنت هكيرا هسه رياكشن كلاجات بحنا أيه وحياة بس أنت بدل ما بعرف كفنيه صح رواية هذا نمن كم من قلوب تها أيه هم بنتا ولادي أنت أبسط مالك استحضر كوه هذا شو دوان تاجرة؟ وان داولا. هذا كده وحنا كذا بعناي. هسا هنا الله صعد هسا كسر صوب حلا. آدي. وحنا رمنا هنا رياكشن كسميس. رياكشن كبيحسو. مكان رياكشن حالة ده هنا رياكشن كان فهمي. رياكشن وحالة ده هستن مريه يلحن كده وحط نمبر وحط شيء بارد مرينا يسا. وحالة هستني وهس أم هس معها هلا قول نقطة. رياكشن كمرك واسكان كلام ريو هسا صوب حي. وفريز. مريه ده كده وحط نم. صح بعد يعني أديك امتحان قدرنا يصير رياكشن كاف سو ماله هن محلودها رياكشن وحلودها كف العلم بالودها ما فهمت كف العلم أما قول سو ماله سهل فرنقين بينهم فرنقين وان فرنقين دونا وهيس دونا وان فرنقين دونا سبسكرايب تيلا تيشارك نقود ده توتشيا ما شاء الله هل كله توتشيو